madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa daahfuray kalafadii 4-aad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Kulankan ayaa inta badan waxaa soo xaadir xildhibaano, iyadoona inta furan yahay looga doodi doono xaalado dhowr ah oo ka mid ah ansixinta shuruucyada dhowrka ah ee xukuumadda u gudbinayso. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo khudbadiisa ninacyo badan taabanaysa kaga jeediyey baarlamaanka, ayaa codsaday in la ansixiyo sharciyo dhowr ah oo uu ka mid yahay sharciga dhulka. Shaqo badan lagu qabto, uguna horeyso shaqooyinka hadda idin yaalla oo ay ka mid tahay sharciyada iyo xeerosaaryada sharciyada ay soo gudbinayaan hindise sharciyeedyada xukuumadda ay soo gudbinayso. Ilaa iyo hadda 4 hindise sharciyeed ayaa soo gudbay oo u soo gudbay baarlamaanka, waana lin horkeeni doonaa lin sugay muhiim oo ah dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo xukuumadda hase ay waajibaadkeedi gudato. Kuwii hore u yaalayna sidaasoo kale waxaan codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad u ansixisaan waajibaadkiinana uga gudataan, aadna u fiirisaan oo ugu horreeyo sharciga dhulka oo muhiim u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed, shaqooyin badanna ay u xayiran yihiin. Sidaasoo kale waxaa idin hor yaallo hindise sharciyeedyo badan oo sharciga biyaha uu ka mid yahay oo xukuumadda la soo mariyey, miisaaniyaddii oo ay muhiim tahay oo ay ku xiran tahay intaysan sanadka dhammaanin in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo, kuna soo aaday xilli shaqooyin tiro badan ay noo yaallaan ay ahayd bisha koowgeeda in la keeno, laakiin sidaa la socotaanba aan la galay shaqooyin badan. Sidaas darteed, intuusan sanadka dhammaanin in iyadana waajibaadkeeda ka gudataan oo aad ka howlgashaan. Sidaasoo kale, muddadii dheereyd guddigii shaqadii ay hayeen anshaxa iyo baarlamaanka la xeerhoosaadkii sidau hadda guddoomiyaha sheegay lasoo diyaariyey, waa waajib baarlamaan aan xeerhoosaad lahayn ma shaqeeyo. Sida ugu dhaqsaha badan iyadana inaad waajibaadkiina uga gudataan oo xeerhoosaadkiina loo ansixiyo, shaqooyinkaasna loo qabto. Fadima Maxamed Shariif, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.